magaalada Gaalkacyo ayaa waxa lagu soo dhaweeyay raisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmaake oo caawa soo gaaray magaalada Gaalkacyo isagoona ka soo anbaxay caasimadda Puntland ee Garoowe raisul wasaaraha oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa Puntland isagoona kulamo la soo qaatay madaxda Puntland iyo Jubaland sidoo kalena booqday boqorka beelaha Soomaaliya boqor Burhaan boqor Muuse oo ay kulamo gaar ah wada qaateen markii uu soo gaaray magaalada Gaalkacyo waxa uu la kulmay Islaan Bashiir Islaan Cabdille intaasi kadib waxaa saxaafadda warbixin kooban siiyay afayeenka xukuumadda Soomaaliya mudane Cabdisalaan Axmed Caato ummad Soomaaliyeed oo gaar ahaan dad ku nool Puntland safarkan waxaan ku soo bilownay magaalada Garoowe oo aan markii ugu horeysay ku soo degnay ra'iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay madaxweynaha Puntland Cabdulla Gaas halkaas uu kala tashaday sidii lagu horumarin lahaa ama lagu dhameystir lahaa dastuurka ku meel gaarka ah waxa kale uu ku dhigaysay cabashooyin ay qabeen in ra'iisul wasaaruhu marka waxa ka go'an in uu dhulka maro oo wareysto ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan uu ka dhigaysay cabashooyinkooda uu ka qaato fikirkooda si loo dhameystiro dastuurkan ku meel gaarka ah si loo gaaro maxaa ku dhahaa heesiga 2016 marka magaalada Gaalkacyo waxaan soo gaarnay goor dhaweyd si fiican ayaan ugu soo dhaweeyay ra'iisul wasaaruhu wuxuu ilaa hadda la kulmay islaanka Islaan Bashiir, Islaan Cabdulle, Islaan Faarax oo kala hadlay waxyaabo fara badan haddana waxaan ku sugnahay hoteelkan ilaa hadii la yiraahdo ra'iisul wasaaruhu wuxuu la kulmi doonaa ururada bulshada haweenka maxaa ku yiraahdaa dhalinyarada waxa uu rabaa inuu ka fikir qaato maadaama ummadda Soomaaliyeed fikirka in la wadaago ay fiican tahay wuxuu rabaa inuu fikirkooda ka qaato cabashooyinkooda isla mar ahaantaas uu ka dhigeysto ilaa hadii yiraahdo wixii safarka ilaa hadda intaan ognay waxaan joognaa magaalada Gaalkacyo waxaan kale oon idinka hilmaamay oo rabi inaan kugu daro waxaan soo laamiga aynu soo marnay waxaanu ku yaraha kane magaalada Puntland wasaaruhu uu la kulmay oo uu arkay dadka halkaas ku nool si fiican ayaana loogu soo dhaweeyey aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadkii reer Puntland ee nagu soo dhaweeyey magaalada meesha la aadi doono iyo halka ay hawsha noqoto ilaahay yiraahdo berito ayaan idinla socodsiin doonaa laakiin ilaa hadda intii aanu soo marnay intaas ayay ahayd ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu berri subax u warbixiyo dadka reer Gaalkacyo isagoona laga yaabo inuu sii gudbo maamulka galmudug Kaamil Cabdulqaadir Jaamac warbaahinta qaranka magaalada Gaalkacyo.